كلسن تي في وعدك شعبك وفتي بلادنا هجامين يا مشرح مدحوين كحجين كحسب جوادنا أمباسيتور محمد علي يا قلب تسوق على مقالة مدح تقبل كسنة عريكة أبو وحنا وفتي كان طلعت كمقالة عريكة أبو كجور تجيس لما كان هلك عشكو صدر ومسؤولين تحسب جوادني أجر ياش حسب جاسية تدوينا كلو هذا ترى بدن أنت أسكتمنا وح مسؤولين تنقص على حسب جوادنا لوسو قلبي يدينا عقدها مقالة عريكة أبو يدو لقصو ريتشي wadooyinka ee sharciyada waaweyn ee magaalada waxaana waftigan markay soo gaareen gudaha magaalada ugu horeen warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daaday waxaan leeyahay reer Ciiri Gaabo maanta waxa muujiseen waxa idan hore u muujin waxaan idinku hambalyeynaynaa sida aad maanta u soo dhaweeyseen waftigan waxa inoo soo socda musharrixii madaxweynaha maanta ayay muuqatay cidda hogaaminaysa gobolka Sanaag waa la kala baxay waxa iyaguna halkaas ka hadlay xubno isugu jiray wasiirkii hore arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur iyo Cabdullaahi Axmed Daamir oo ka mid ah waftigan ka socday xisbiga wadani waa aragtaan xamaasadda sharafta wanaagga sida ay reer Ciiri Gaabo u soo dhaweeyeen waftiga uu hogaaminayo musharrax madaxweyne ku xigeenka ambaasador Maxamed Cali waa aragtaan وانتو ومالن عد وحوية وحيو قوز قويسي نو وضو كلي قوز قويسي ومالن عد عرقاب عد يسي إنا وداني تهي وحن هلقا قمد علينا شعب كي بلانا إلا قرادك إلا هلقا أنو تشوق نسكو حنا إيه تشوقي وحن سومر عيلة فين أي علادي كم وقت نبض ما نقو باقيا ولا لما نقو باقيا استعلام با نقو باقيا waxaan doonayaa dadkaasiina walaalobaan iska ilaawo wixii kala gaaray waxa dambe ay u taliyaan aad bay u fool xumeyd magaalada Ceedufeyn marka wadani ka hadlo wadani warka sool baan hayaa Sanaagna maanta waan joogaa waan arkaa kulmiye waa laba waa kulmiye aynu sagootiyeyno oo kulmiyihii madaxweynaha aanu jeclayn Axmed Maxamed Siilaayo waanu sagootiyeyna kulmiyena waanu sadqeyn mid waan nayuu kulmiye iyo kii tartamayay maanta waa la sadqeeyey labadaa gobol baa sadqeeyey sool iyo Sanaag ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay ambaasador Maxamed Cali ma sheegi kelmada kuma sifayn karno sidaa fiican eedno soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa waxaad muujiseen waxaan anaan hore u arag waxaad muujiseen waxaan anaan filaynin aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa waxaan u nimidnay oo loo maanaan imanin reer Ciiri Gaabo waxaan ugu nimidnay inaannu fariin gaarsiino ah inay kaarka qaataan kaarka qaata kaarka xafida deetana ku codeeya waxaad ugu codeynaysaan waad muujiseen idin weydiin mayno oo idin odhan mayno ciddaa ugu codeeya horaad u doorateen maantana waad muujiseen waa idin aragnaa aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa وجابر سعيد علي جابر بلشاوي كلسن تي في عريقابو